اللي معناه ده ايه يا فارس؟ Kayla iyo Sawaxan ayaa ka dhashay kulanka golaha wakiilada Soomaaliland oo lagu waday in uu ka dhaco magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo ka biyadiiday ajendaha fadhigii maanta ayaa buuq ka sameeyay xarunta baarlamaanka. Xildhibaanada qaar ayaa diiday in ay gudaha u galaan xaruntooda. Xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa maxaafadka ah ayaa isu gacan qaaday. Ciidamada booliiska ee ilaalada ka ah xarunta ayaa rasaas riday, iyadoo uu jawigana haatan uu ku soo noqday mid caadi ah. Waxaana warar ay heshay warbaahinta City ay sheegayaan in laba xildhibaan oo ka mid ah maxaafadka ay iskula tageen xildhibaan mucaarad ahaa oo xilligaasi ku sugnaa goobta. Qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in arrintan ah in booliiska uu soo dhexgalo gudaha baarlamaanka rasaasna ka dhex rido ay tahay mid sharci darro ah. Golihii la doortay ee dimuqraadiga ahaa inaan ciidanaan ciidankiisii ahayni rasaas ka dhex ridayaan oo ay doonayaan xildhibaanadii qaranka ee shacbanigii doortay inay ku jiitiidaan, taa waanu diidanahay. Marka waxaa jirta rasaas baa meeshan ka dhacday in baarlamaankii dhexdiisii annagoo xildhibaanna ah oo askartiina warbalistajiya in rasaasna lagu furo golahani askarku fulano amnigiisa sugta buu leeyahay. Ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Ummadana uma qalanto inaan waxa la horlimaadno. Kulanka oo dib la isugu soo laabtay ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu sheegay in khilaaf walba oo xilligani taagan lagu xaliyo fadhiga golaha, waxaana uu tilmaamay xeer walba oo madaxweynaha ka soo laabta ay sharci tahay, mar kalena goluhu uu xaq u leeyahay in uu ka doodo, waxaana uu soo xiray fadhiga golaha. Talabixintii sharci way caddahay, waana u qaybinayna saxaafadda. Mooshinkii la keenay talabixintiisi way caddahay, saxaafaddana waa u qaybinayna. Wixii ka dambeeya oo xeerku ay ahayd in cod loo qaado, kala maqnaansho cod lagu qaadi maayo. Waxaa si wadajir ah isugu imanaya oo ka wada hadlaya mudanayaasha golaha. Arrintuna ma taagna in ururo la furo iyo inaan la furin. Ururada furistooda sharci baa jireeya, sharcigaana loo maraya. Xeerka madaxweynuhu soo celiyey xuquuq dastuuriyo uu leeyahay weeye, habbaana loo raacayaa. Xeer kasta oo madaxweynaha ka soo noqdana waa in golaha la hor keenaa, dabadeedna ay goluhu cod ama ku diidaan ama ku aqbalaan. Markaasuu ka dhalan karaa xukun, uu ka dhalan karaa. Laakiin qof ama ha noqdo wasiir, ama ha noqdo xubin baarlamaan, ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo, haddaan anigu halkaa istaago oo aan shir jaraa'id qabto, wax saamayn sharci ah oo ay yeelanaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxa saamayn sharci yeelanaysaa wixii goluhu isku raaco ama isku diido baa waxay yeelanaysaa, maxaan radaayay ictibaar qaanuun ayay yeelanaysaa. Shams Cabdigeedi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adiga oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.